سلام الله صاحبي يال سو دوادا ميل كستو الدنيا ديكا جوكتان هورتا ما انت وحا واتا افيفو وحا كا افيفين ايا ويل دانيراه او تيك توك استعماله اي تينك سو تيك توك يسينو مرايو بقل يوح انو مرايو جعل هاي وحا اقرن عبدالفتاح شط اوتو هي عبدالفتاح عبدالفتاح هي التالية الصقورة عبدالفتاح مقالذي اي اجرتا وحسوك الشدا تيك توك يسي عبدالفتاح بركم اقول يا صاحب مقالدة aniga allee hay qaadanayso fadlan saaxiib iska daa hadii inaa sida anigu arro aad isticmaaleen intaas aan kuleeyahay kuma si dheeraanay inta kadib wiilkan hal follow gareeyo waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekh umul ayaa wuxuu u jawaabay wasiir puntland wasiirka warfafinta puntland wasiirka warfafinta puntland sheekh umul dhaxal xadgudub ayuu ku sameeyay arin aan jirin oo been awr ah ay awreen dhalinyarta qabiilada ka sheekeeya tiktok joogaa weliba gaar ahaan wiilada cabdax bulshaabi muuqaal been awr uu sameeyey ay wasiir ku degdegay sheekana uu gafay sheekh umar marka maanta uu hadlay wuxuuna qabsir jiraa iid wuxuuna sheegay arinta laga faafiyey inay tahay been awr wasiirkana uu ka bixiyo apologize maadaama uusan helin wax caddeyn ah sheekh wuxuu sheegay wasiirku waa inuu keenaa meesha aniga aan puntland ku weeraray sheekh umul bal hal mar dhegaysta jawaabtu uu siiyey wasiirka hadalkaasi waxaan rabaa wasiirku inuu caddayn u keeno xageenku idhi khudbooyinkaygu wada duuban yihiin midiyahay ku jiraan social mediahay ka buuxaan hal khudbo oon duubnayn ma jiro sawdkeedii iyo suuradeedii iyadoo wadatay duuban tahay waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo hadduu ismuujiyey ama war khaldan loo soo tebiyo wax ku dhisay marka waxay noqonaysaa oon ka codsanaya inuu ka cudurdaarto raalligelinna ka bixiyo ummaddii dhegteeda uu gaadhay warka khaldanna inuu u sheego warkaasi inuu ahaa war khaldan cudurdaarna ka bixiyo okay sheekh wakas bal wasiirka waxaa laga yaabaa inaadan daawanin khudbadiisa iyo qaabku sheekh umar u weeraray isna waa kanay muuqaalkii sheekh uu ku weeraray ila daawada jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey waxa uu yidhi dowlad dadhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda xaq bay u leedahay inay ku duusho okay wasiirku kaas wasiirka wuxuu sheegay sheekhu in micnaha siyaasadda uu ku milmay micnaha in wasiirka fikir noocaas uu la yimaado waxaa lahaa wiil dhalinyar ah la yidhaahdo cabdifatax bulshaabi oo waxaan umaleynayaa laba muuqaal aan ka sameeyey barnaamijyahan barnaamijyahii ka horreeyey islamarkaana maadaama uu arrin aad u falcelin sameeyey sheekh xitaa u gafay waaf lagaadeeyey wuxuu arkay marka ninkaasuu soo daaday kadibna micnaha wasiir dhan in micnaha uu sheekh umul u gafo yidhaahdo siyaasadda annaga iyo xasheeg naga dhex iska dhex bax sheekhana uusan gelin khudbadda lagu haystay laleeyahay uu dhex galo waxa weeyaan sheekh hadda koorb wuxuu ka hadlay maamul goboleyaasha soomaaliya kulli puntland jubbaland hirshabeelle koonfur galbeed kulli wuxuu ka tagay ma jirto wuxuuna sheegay in micnaha ay qurux badan tahay waa tala ahaan ayay ahayd inay qurux badan tahay in soomaaliya oo mid ah hal madaxweyne in micnaha la helo oo dee dadku ay sidaa u fikiraan oo fikir noocaas ay qaataan baan soo dhaweyn lahaa u dhahay laakiinse siyaasaddan maanta jirta sheekh kama uusan hadleen haddana micnaha afkiisa wuu ka sheegay waxaa jirta marka arrin dhalinyarta tiktok joogto ee inta badan qabiilada ka sheekeeyaan ay isku haystaan arrintaasoo u dhexeyso zer xamse iyo sidoo kale siciid cabdullaahi dani adiga haddii si kale aan kugu dhigo beesha ogaadeen iyo sidoo kale beesha ma jarteen minaa waa dad walaala ah laakiinse waxaa ka dhex shaqeynayo ninaan siyaasi ahayn aqoon kale aan lahayn afku xoogla ah tiktok joogo qabiil had jeer ka sheekeeyo sababta maxay tahay qofka hadduu aqoon leeyahay in micnaha uu qabiil ku faano inuu qabiil ka sheekeeyo waxaa weeyaan waa daciifnimo marka qof ma u suurtagelaysa hadduu aqoon at least mid diin iyo mid micnaha maad uu u bartay in micnaha qabiil uu ka sheekeeyo maa dhexdaasa
شيخ أم الويل باعي عبد الحمشاه القهواني اللي هي سكرها بين عور حتى وزيرك حتى وقلدمي وحوش يا شيخ أم النيروبي قولوا كد جنيه هاي إنه ليه هاي نين حرتيا هوي وما جرتنا ويل كمرك هو كفاني وليه قرب وليه هاي وويل وحبرتي العكس ما يستي هر ما أنت نين لقد إنه كفاني نين إزجارسي ويان ويل كمرك أصلا قريه حد يستي حتى ده نوع عاصم هي وحبرتي isoo hooyo dhashay 9 bilood bil calaash ku waday kana sidoo kale hooyo dhashay oo 9 bilood bil calaash ku waday laakiin farqi u dhaxay waxa weeyaan ninkani waa nin wax bartay laakiin kan waxa muusan barin tarbi ee minna lama soo barin taasoo koos garanays in inaan been awrano aan oo kale taa u faafiyo heer maanta ay gaareen in muqaalidiisa qaab qabiil ay wasiirada qaar u fiirnaayaan inay soo qaataan waxaa la yeeyay markoo doonaya in barnaamijka uu faa'iideysto leeyahay wasiirka arinta ayda aad buu ugu degdegay nin wasiirna in saa u hadlo ma aysan qurux badnayn wasiirintu haddana way kala duwan yihiin isagoo wasiirka warfaafinta nin macnaha aad ciyaar kali kara ma ahan nin hadal inaha uusan huwin warbaahinta la wadaagi kara ma ahan waxaa la yeeyay markoo doonaya qurux badan in dadka loo sheego siyaasiinta maanta Soomaaliya ka jiraan iyo gaar ahaan maamul goboleedyada kuwa ka jiraan maanta joogaan waa siyaasiin noocaan oo kale taa waa wasiirkan oo kale taa maanta bal wasiirkan fiiriya ceebtu dhex taagan fiiriya Sheikh Umul shaqsi macnaha qabiili ma aha Sheikh Umul waa Sheikh Umal waa wadaad Soomaaliyeed Soomaal dhamaan buu u dhaxeeyaa siyaasadda maanta jirta iyo qaabkii dawladdu shaqeynaysa isagu dhaxdhaxaad buu ka yahay nin ku milmay siyaasadda ma ahan taytulkiisu siyaasi ma ahan waxa kaliya siyaasadda Sheikh Umul keeni kara waxa weeyaan si cilmiyan inuu uga hadlo isagoo dadku baraarujinayo muqaalkana muqaal hadda ma ahan muqaal hore weeyo laakiinse waxa maanta ku ceebaysan ninkaas siyaasiga ah ee wiil yar oo TikTok joogo khayr mas'uul ah wax uu sheegay maanta reaction ka bixiyay warbaahinta la wadaagay Soomaali intaas oo kun oo minaha Soomaali ay daawatay qof kasto daawaday isaga uu la yaabay isaga ayaa ku ceebaysan shaqoon markaas si dadku u wadaan dhangarta qabiilada si u wadaan ma ahan nin qabiil gari kara ma ahan waa nin cidaha wadaada waa nin Ilaahay subhanahu wa ta'ala u baray waa nin inaa ku dayasho mudan waa qof rag madal ah waa qof inaa cilmiga aad u garanayo ayna qurux badan tahay in la ilaashado Sheikh Umul anigu shaqsi ahaantay qabiil kuma taageeri laakiin waa wadaa Soomaaliyeed Sheikh Umul maanta anigu xumaan kuma sheegi kari kuma ogi waa nin wanaagsan wanaag baa lagu bartay waa nin inaa diinta ka hadlay iyo shariicada Islaamka wax wanaagsan soo gudbiyo laakiinse arinta qabiilka maanta loo dhigayo iri zarzar xamsuud difaacaya shaqi wa maanta meeg noo heesto in wasiir uu nooca la imaado waxa waa ceeb wax qurux badan ma ahan wax macnaha laga hadli kara ma ahan guntii gabagabadii muuqaalkii u dheeraa aws waxaan leeyahay ninka wasiirka rafinta butta waxaan leeyahay ani kolay siyaasi kale ma isuri butlaan ah waxaan leeyahay hadalka aad tiri hadii aad cadeyn u haysato la imo cadeyntaada banaanka soo bandhig oo sidaad maalo hor warbaahinta ula wadaagid halka asaga qaabka darnaa si la mid ah cadeymaha ula wadaag haddii kale aan ahayne abal jaasbixi haddii aad bixin waasane ninka oo nin wadaada kulamo dagaalayo kuma colaadinayo laakiin si xun uu kuu fiiri bis ayaa kugu filan saaxiibayaal waa nihi mahad celinaya sida qurux baan aad ii daawataan inuu xidhan tihiin hadday tahay marka kowaad oo markaana channelkay mise muuqaalku soo gaaro aan ka codsanayaa sida caadadeedba inaad ku sabirto ka mid noqoto kumnaan kuna u xiran haddii aad hor joogtana aad ayaa u maasan tahay.